jirta waddanka iyo tirada hadda lahaayo inuu idiin sheego tirada guud ee ilaa ay hadda lahaayo waa 21 qof hal qof wuxuu ku jiraa xalane 5 qof waxay ku jirtaa isbitaalka martini 2 qof ayaa waxay usii baahan tahay xanaano aada u gaara 12 qof waxay karantiil ku yihiin gurigooda 2 way raysatay oo ilaahay waa bogsiyey alxamdulilah hal qofna waa dhintay ilaahay ha u naxariisto jannada ha ka waraabiyo intii uu ka baxay isaga intii geeriyootayba allah u naxariisto sabarna allah ka siiyo waxaa muuqata in xanuunka uu si aayar ugu sii fidaayo bulshada dhexdeeda maadaama cudurka haatan laga helay dad iyaga aanan dhawaanahan gelin wax safa ah ama aanan xiriir la samaynin qaar ka mid ah dadka la xatuujiyey in cudurka laga helay waxaa haddaba muhiim ah in la wada raaco fariimaha iyo talooyinka caafimaad ay ka mid yihiin sida soo socda in dadka guryahooda joogaan haddii aysan jirin wax ka dhibaya inay bannaanka usoo baxaan in la kala fogaado oo dadka ilaa 2 mitir ay isku jiraan haddii ay bannaanka joogaan usoo dhacdaba inay soo baxaan in la laasimo faradhaqashada saxda ah iyadoo la isticmaalayo biyo soconaya iyo saabuun ugu yaraan ilaa 20 ilbiriqsi salaanta gacan qaadida in la joojiyo iyo in qofka loo haanyoodo oo laabta la geliyo marka la issalaamaayo waa in la joojiyo taas in qofka ku qufaco ama ku hindhiso xusulka isaga oo laabaya cududa ama isticmaalo tiish inaadan marnaba ku taabanin gacmaha afkaaga sankaaga iyo indhahaaga qof kasta oo isku arka qandho qufac ama neef qabasho waa inuu wacaa lambarka gaaban ee 449 si loo siiyo talo caafimaad ama loo caawiyo cudurka coronavirus COVID-19 waxa uu saameynta ugu badan u geystay dadka ay da'doodu weyn tahay iyo dadka iyaga qaba xan cudurrada raaga sida dhiigkarka macaanka wadna xanuunka xanuunada sanbabaha ku dhaca beer xanuunka keli xanuunka iyo dadka iyaga difaacooda jirka uu aada u yaryahay waxaa haboon dadka da'da ah iyo dadka xanuunada raaga qaba ee bulshada ka midka ah in si gaar ah loo xanaaneeyo oo booqashada laga yareeyo oo laga ilaaliyo inay la yeeshaan falgal ama isu dhawaasha dadka intiisa kale cid kasta oo qoyska ka mid ah oo lagu arko calaamadaha hargabka oo kale ah waa in laga fogeeya caruurta yaryar ee xaafada ka tirsan iyo dadka da'da ah ama cudurrada dabadheeraada qaba waa inaysan marnaba isdhex gelin maadaama la fasaxay iskuullada waa in waalidiinta caruurtooda ku dhiirigeliyaan inay guriga joogaan waa inaan marnaba caruurta la ogolaan inay bannaanada wareegaan ama caruurta bannaanada kula ciyaaraan waalidiinta waa inay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan sidii ay ciyaalkooda guryaha ay ugu hayn lahaayeen wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka waxaa ka saaran mas-uuliyad mar walba in ay xoojiyaan wacyigelinta iyo talabsiinta bulshada soomaaliyeed waxaa haboon in si loo xakameeyo cudurka lagu dadaalo wax walba oo talooyin ay bixiyaan waxaan ka doonaynaa in muwaadiniinta soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay dareemaan ka shaqaynta badqabka bulshadeenna inay tahay mas-uuliyad wadareed eena wada saaran ay tahay waajib inaan ka shaqeyno sidii aan u xakameyn lahaa cudurka soomaaliya waa dal iska nugul waa dal u baahan xanaano gaar ah dadkooda ma haysano qalab badan oo lagula tacaalo waxyaalaha ugu fiican waxa waa cudurkan in laga hortago kahortaga wuxuu ka fiican yahay daaweynta waa inaan ku dadaalnaa wacyigelinta inaan
kafogaana wax allaada wixii ay takhaatiirta in khubarada nafaraan oo ah yani inaan ku dadaalo gacma dhaqashada nadaafada guud ahaan in ma aragtay isdhexgalka bulshada iyo maata isu soo baxa iyo la yareeyo ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cudurkan dhibkiisa iyo aafadiisa naga hayo waa isu soo duceynaynaa insha allahu tacaala ilaahay waxa waayaha naga badbaadiyo dhibkiisa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.